gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee uu cidin jeneraal Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraa ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada ammaanka Somaliland oo xabsiga u taxaabay murashax Shucayb Maxamed Muuse oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Faysal Cali Waraaba ayaa waxa uu taageerayaashii murashax Shucayb ugu baaqay inay qaataan kaarka codeynta, waxaana uu ka hadlay xadhigga loo geystay murashaxa. Taageerayaashii musharax ee Shucayb oo xiran waxaa la ii sheegay inay shalita diideen inay kaararkii qaataan. Waxaan leeyahay kaararka qaata Shucayb wax dambi uu galo loo haysaa ma jiro. waxaa loo haystaa maxaad u cudiskaga sharaxday, waxaa loo haystaa dhigiisa kale xusbi kulmiya ka sharxan baad ka cod badan tahay. marka alaabtiisa waan u xareynay, shuruucdii ugu dhammaystay, insha allahu tacaala isna uu soo bixi doonaaye kaadhaka qaata baa leeyahay. oo aabihiina saaxiibna ilaahu naxariiste, isagana xamud uda joog jirnay, isaga nin kaloo injineer ahaayo ima kanada jooga ayaa waxaan ku yidhi markii komishanka cusub la sameeyey ee komishanka hore haray ayaan ku yidhi waradaha injineerna waa tahay maamulna waa soo qabatay oo intaas sanaad ahayd magaran saayay komishan jerman aan meyer kaa dhigay issoo sharx baan ku yidhi ninkaan saa ugu ballamay kulmiyuu ka hilaacay haddana waxay ku maqaaaa waa meelna ma hayso maogjaalay ku haya hoseaasa wa ambateen markii hore ma ogtahay. dhinaca kale, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraaba ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo fariinna u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. iska dhahay ilaa ka dhahar dega ilaa ka dega magaalada saaye seela bas wala dhalebe nooy meel ku soo koray iskuullaan weyja baylogeen isku mid yahay waxaa lixdankiina ina baabiyey ee halkaa maanteena dhigay waa leadership ka hoggaanka saddexaad sanana waxaan la meeraysanaynaa in xuduudahan la geli weynay ee magaaloyinkeena u uriyaan een biila-aanta nahay ee reer miyigeena baaba'ay waxa weeye hoggaala-aanta waa inaynu ka baxnaa qabyaaladda oo nidhahaa wada xilkan ammaanadan yaa qahayn karaya oo qofka lagu doortaa wuxuu waa wada isdadkeeniye aqraabdiisa iyo iimaankiisa lagu doortaa taasaan u baxaynaa insha allahu tacaala taasaan u baxaynaa waa ortiin maanta soomaali dee taa muqdisho mootaane inta kale inaga u liidana jabuuti baa inu aragteen kelaka shinaal baa aragteen elif biyaa aragteen intaba inaga u tacliin badneen ugu ilbaxsaneen annagu markii soomaaliya lagu darsaday annagaa dhisnay soomaaliya macalimiintu macnakeeda siyaasaynisku alloole qaldaan buu hay ku leeyahy qaldaan waa somaliland bisha qaldaan ogta injineerada annaga ahayn dhakhtarada annaga ahayn maantana waxa weeye way naga tacliin barteen laana waxa weeye dawlad la-aan bay nagu dhacday magaalooyinkeena tuulooyin bay noqdeen wax horumaro la sameeyey ma jirin marka waxa weeye waan soo ceshina qarankeenii dhiig baan u hornay maal baan u hornay waad aragtay taariikhdeenii wixii nagu dhacay xitaa caruurteenu ma dhigino tv inay ka sii dayn mayno waxaa jira filime laga qabtay oo taariikh ah sidii magaalooyinkeen loo burburiyey sidaynu u qaxnay lama sii daynayo waxa weeye haddaan caruurteena la samaynin oo loo samaynin historiga loo sheegin way amban doonaan waxa weeye haddaan caruurteena la samaynin oo loo samaynin historiga loo sheegin way amban doonaan in badan oo ambataa jirta oo kalisaar la Muuse Biixi iyo farmaajo ayo kalisaar lahi maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom